la iyadna xagga maskaxda ah waxa weyn concentrationka qofku inuu wax u fiirsado, inuu wax akhriyo, inuu wax daawado, waxyaabahaayoo dhan baa ku adag xitaa inuu go'aan qaato qofkii ma rabo. Haddii la yidhaha maxaad rabtaa, maxaad samaynaysaa, maya wallaahi naga daa buu leeyahay, waxaanad nagu sheegaysid hadda kama fikiri karo. Qofkii waxoogaa uu dhibsanaya wixii. Ta kale iyadna xagga masalan qofka naftiisa ah waxaa ka mida qofku inuu naftiisa una dareemaynin in naftiisu qiimo leedahay, oo naftiisu wuxuu dareemaya inay liidato, wuxuu dareemayaa calool xumo, inuu maxaa la idhahdaa sidii laga rabay inuuna ahayn, oo qofkii uu ahaan jiray uuna ahayn, inuuna waxba qabsan karaynin, inay wax ka sii yihiin. Marka calool xumada iyo calool xanuunkaa buu dareemayaa. Ta ugu dambayse ugu weyn badanaa haddii qofka lagu arko marka ay tahay in dhakhtar loola ordo ayaa waxay tahay suicidal ideation. Qofku hadduu ka fikiro markaan inuu isdilo, marka waa in assessment lagu sameyo. Marka assessmentka badanaa lagu sameeyo waxay tahay in la eego qofkani means muu haystaa wuxuu isku dilaya. Hadduu ku yidhaahdo haa kiniinaa ii yaalo kiniinadan baan rabaa inaan hal mar intaan liqo noloshaba isdhaafsiiyo, dan marka waxay noqonaysaa in qofka dhakhtar loola ordo. Laakiin haddii uu leeyahay waxyaabahan idhahan suicidal thoughtska, oo uu ku yidhaahdo wallaahi inaan iska dhintaan inaan iska jeclaan lahaayo adduunyadani wax lasii jooga ma laha, oo nolosha adduunku way adag tahayoo inuu qofku iska dhintaa la qaatay. Marka fikrado noocaas hadduu qofku fikradun ay ka tahay laakiin uunan garanaynin means uunan haynin sidii uu isku dili lahaa ama wixii uu samayn lahaa si uu isku dilo, dan markaasoo kale waa in la caawiyo oo therapist loo geeyo oo markaa uu fikradahaasi si uu u bedelo oo fikrado wanaagsan uu ugu bedelo. Marka calaamadaha intaaba ayaa ugu dhow. Laakiin qofka Soomaaliga ah sidee buu ku garan karaa? Badanaa inaku waxaan ku garan karnaa misena waxaan naqaanaa dad guryaha intay isku soo xidhaan, aanan rabin inay soo baxaan, sariirta ka kacaan, cuntadii aanan cunaynin, wax qabsanaynin, aanan maydhanaynin, isnadiifinaynin. Marka qofka markaan waxyaabaha kale ku aragno, dan markaa waa in la baaraa oo la yidhaha qofkan ma depression baa haya. Hadduu depression hayana sidee baa loo daweyn karaa? Marka waxyaabaha yaab kalaa waxay tahay dadka in si dhib yar loo daweyn karo, oo haddii medication la siiyana medicationka qaarkood ay keenayso qofku inuu enerjigiisii dib u soo helo, oo qof faraxsan oo qalbigiisu wanaagsan yahay uu noqdo, oo uu shaqaysto oo danihiisa qabsado. Therapiga hadduu aadana in therapigu ka caawiyo inuu qofkan fikradahan uu iska dhaadhiciyey niyadda ka jebinaya ee depressionka ku ridaya, inuu fikradihii la dagaalamo oo ku bedelo fikrado fiican. Fikradaha fiican markuu ku bedelana uu qof caafimaad qabo oo wax qabsanayo uu noqdo. Marka Nimca, adigu iiga waran exambaladaada aragtay iyo dadkaad aragtay. Yeah, inta u badan maxay ahayd just recently marka I remember getting the isolation part maxay like inaad cidlo aad rabtid inaad dareemtid or aad u malaynaysid dadkaas okay dadka maba rabiba inaan arko mise inaan maxayda waqti la qaato. Most of patients oo outpatient group therapy ka shaqeynaa mental health group therapy Soomaali way noo imaadaan ba inta badan ma u badno ba maxay ahayd like kalinimada dhibaato badan ayay maskaxdaada u keenaysaa cause inta badan ayaka maxay dhahaan just knowing qof kale wuxuu group therapy wuxuu dareemayo uu ka hadlayo ayaaba caawinayaba qofkaas kale because waxay dareemayaan inay qof ay heleen oo dhegaysanaya mise dareemayo a kind of belonging qofkaas meeshaas inuu uu dareemo waa la maqlayaa qof oo xaajoogo that I can relate to. So a lot of times maxay ahayd isolation is like the biggest one that I see, and then also the part of like mala oga sida uu jirkaada uu impact garanayo because even the gut health maxay ahayd calooshaada. You know, a lot of people GI issues qabaan like calool xanuun iyo constipation iyo waxaas mabo like physical too like iyo waxyaalo badan oo jirkaada uu dhaawac u geysan karaa laakiin dadka inta badan ma ogo. So because cuntada marka aad depression ku jirtid and I can relate to this too, cunto maba ku dhadhamayaba your appetite changes and that's maskaxdaada sidee ay isku bedasho ayaa dhibaatadaas keenaysa. Dadka inta badan waxay u malaynayaan you know
fikraha inaad dhaqso iska bedeli kartid. But clinical depression markay tahay labadooda u baahan tahay therapy iyo medication iyo waxyaalo badan waxa adiga ku caawinaya intaad raadsatid. The other part aan dhihi rabay maxaa waaye like with the maxay ahaydey suicidal maxaa maqle dad ahaan oo dhahayaan oh you know maxay ahaydey even just from patients cadaabta camala like you know haddaad isdishid balaakiin qofkaas markuu ka fikirayo waxyaalahaas dilitaankaas maxay ahaydey maskaxdooda ma qumana maskaxdooda ma ahan wax ka fikirayo oo they just looking for you know inay maxay ahaydey dhibaatada iyo dhaawacay ku jiraan inay ka baxaan. So it's not like ma ka fikirayaan waxyaalaha oo diinta iyo dadka badan waxay dhahayaan intaas maxaa gaalunba waxaas ka fikiraya adiga you know Muslim ahaan maxaa uga fikiraya. And I think a lot of people I don't know if you heard recent cases like there was a one in St. Cloud gabar oo maxay ahaydey serious looma qaadanin markii ay dhahday you know waxyaalahaas ay ka fikiraysaa ilaahay u naxariisto. Nimca aad baad u mahadsan tahay waa runta suicide-ka badanaa isfahan waa badan baa ka jira qofkan depressionku isagu ogaanu ma samaynayo fikradahan aynu isdilo xanuunka u keenaya marka in taa la fahmo ayaa muhiima oona loo qaadan qof isagu ogaan u samaynaya waxan marka qofku markuu saasoo kale yahayna waxa fiican in qofka la dhegaysto waxyaabuu dhibsanayo iyo waxa ka keenaya laga caawiyo ayaa fiican laakiin maaha meel qofkii la odran karo haddaad isdishid waa lagu cadaabi iyo waxyaabahaas isaga tiisu waa tu ay xanuun keentay tu maaha uu ogaan u samaynayo marka waa muhiim in intaa la fahmo qofkan loo naxariisto loo naxo lasoo dhoweeyo oo si wanaagsan oo naxariis loola hadlo aad bay muhiim u tahay because markaan eego depressionka psychoanalytic perspectiveka marka la eego waxaa inta badan loo aaneeyaa inay ka timiday qofkani cadho ama rajo la-aan ku timiday oo uu qofkani innaga Soomaaliyan waxaan idhahnaa niyad jab qofka niyaddiibaa ka jabtay uu markaa isku celiyo niyaddii intay ka jabtay uu markaa adduunyadii rajo beelay oo uu isleeyahay waxba kuma hagaagayaan waxba ma qabsan karaysid so marka waxyaabaha xanuunadaas soo maraysa iminka traamadii oo kale haddaan ka hadlayna qofka marka dhib weyn loo geysto uu isweydiiyo maxaa dhibaatadan lagugu geystay maxaad galabsatay maxaad samaysay wixii oo dhan uu jawaabo u waayo uu markaa isagii uu intuu naftiisii dib ugu noqdo u idhaahdo malaa qof xun baa tahay adiga unbay dhibaatada kusoo doonataa adiga unbaa maxaa la idhahdaa dhibaatooyinkan oo kale uu kugu dhacaan dadka kale maxay ugu dhici laayihiin su-aalaha qofku markuu isweydiiyo niyad jabo dan markaa waa taata keenaysa inuu qofkii uu maanta dhan ka fikiro dhibaatooyinka noloshiisa ah oo uu arki waayo waxyaabaha wanaaga ee noloshiisa ku jira marka qof xaaladda ku jira ma fiicna in la yidhaahdo haddii aad isdishto lagu cadaabi waa in la yidhaahdo loo caqli celiyo la yidhaahdo maxaa lagu caawin karaa sidee baad noloshaada dib usoo kabi kartaa usoo hagaajin kartaa oo dhinaca lagala hadlo marka waxaan xasuustaa ana training baan waa tegey gabadh psychiatrist oo muslimadoo california deganaad maqashaa laga yaaba nimca ayaa ka hadlaysay islaamka iyo depressionka iyo suicideka ayay ka hadlaysay so markaa training bay siinaysay dad badan oo imaamo iyo diinta hogaamiya in xanuunadan bipolarka iyo depressionku ay qofka xanuunadu u keenayaanoo unan ahayn qof isagu iskii raba inuu iskaga dhinto ama isdilo marka taa in la ogaado oo laga caawiyo ayay ka hadlaysay marka insha allah maalinta dambe soo socota waxaan kasii hadli doonaa noocyada uu qaybsamo iyo dawadiisa laftigeeda waan ka hadli doonaa laakiin maanta saad sheegaysa nimca waxaan xoogga saaraynay depressionku muxuu yahay iyo fikradaha khaldan ee laga aaminsan yahay intaa inaan xoogga saarna ayaan ugu talagalnay maanta And then su'aalaha hadduu qof qabo commentigaada wuu kusoo qori karaan YouTube-kaada and my comments too and then we can answer those questions. Su'aalahaas waa ka jawaabayna insha Allah.